إلهي سبحانه ذاتي إلهي سبحانه اتقوا الله وإلهي كبرا حيثما كنتم ما يستوى الجبتان إلهي كبرا حديث كاسم كمد يا أحاديث إلهي النبي محمد صلى الله عليه وسلم وسي جوامع الكلمة لما قليها دليارة ملك الجبت وايو دليارة iyaga wax la dumiyo iyaga maxisa hadii la rabo dal in la dumiyo waxa laga soo galaa xagga dhalinyartiisa hadii la rabo dal in la dhisana waxa laga galaa oo laga soo dhisaa waa dhalinyarta maadaama aynu ognahay aabayaasheen iyo awoowayaasheen waxa ay dalka gaarsiiyeen dhalinyartu marka waxaa leenahay dalkasta ay joogto inay ku dadaasho wadankooda si ay u dhisi lahaayeen mustaqbalkoodana ay hagaajiyaan waayo dhalinyaro Soomaalidu waxay dhahdaan dhalinyaro intay geedka booday tala ka booda marka dhalinyartu waxaa leenahay meel kasta ay joogto ku dhaqma dhaqankiina iyo diintiina ku dhaqma wixii wanaag ah oo aad sameynaysaana waa wax idinka idin yaala waayo caawa barnaamijka isugu yimid xafladda la dhigayo waa wax socon doona hadduu ilaahay yidhaahdo intaana kuma koobnaan doonto insha allahu tacaala xafladaha soo socda waxaynu samayn doonaa mid kan ka balaaran inaynu qabsano waayo hadda bilowgeyna ma xuma oo intaan waxa isbabushay waa dhalinyarta xaafadda oo kooxdaasi ka mid ahayd marka insha allahu tacaala waxaan leenahay hada badan inaan bulsho wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu عليكم السلام ورحمة الله تعالى إن السلام هذا تمام مسلمنا dhammaan dhalinyarada intuu 5 sano aasaasay naadiga wax soo maray ugu yaraan dhalinyaro gaari 45 sano dhalinyaro 45 sano hadda laga horjeedo waa iyo safar arrinta
اسمع فرصة أنا بستركب القفل هي قصدي أصوات القلبية صح بس سواء كان ميراث ضد الجيل ما على صوت العيال السياسية لا صوت العيال السياسية باقي حتى وبليل طبعا وهذا باقي حافظ غير حافظ غير أوضة ويدان يترسل العسية أما سير بي هذا أما هير سير هذا أما هير سير بي هذا بلا نتكررك فلي وايو ركرانك حلولي لشري waayo garoonka waxa ku dhigi jiray 8 qof iyo boortiyeeri laakiin balaarin badan ama ka shaqeyn badan garoonka waxa noo hortagshay in 9 qof lagu galo garoonka sanadka soo socdayna waxa rajeynaynaa in garoonku 10 ama 12 qof si baalkeena yahay inaan kaga garoon sanadkan qofka kale oo horgeeya waxa ka mid ah maaliyadaha awalna inuu isagu lahaa sanadka 2014 maaliyada jaalaya maaliyo baalkii Real Madrid Barcelona jala iyo finaanada Real Madrid laakiin sanadkan waxa lagu soo diray finaanada Soomaaliya finaanada baalkii jala iyo baalkii Manchester United iyo Champions League finaanada sanadkan new star ka soo bixiyay قبل الحفلة السنوية ولا ما يقول لكن السنة كان واحد يقول شيء الحفلة السنة وكان كل اللي جو بيجرين بدين بعد قوات كم شيء هرب عيار لو كل شيء تونجا هذا أبغى نقول تدرسين دونا عاونا كل شيء ممكن أبغى نقول كان ممكن سيو لاعب كي وفينا يو نيو ستار سام بعد السنة لو كل شيء تونجا بيجي واحد فينا iyo labada qoys oo weyn caafimad oo loo dhigay in biljirinta xaafadda isku kasho baaweynta new star hadda kala barobar new star iyo kuwa kan waa baaweynta xaafadda oo heer CRB iyo heer CRC iyo dad martiqaad xafladda lagu martiqaaday kamid ah xaafadda oo noqotay xaafadii ugu horeysay si hore u soo sheegnay sanadka loo horgeeyo xaafadda kaliya oo CRB iyo CRC iyo CRB leh saddex heer oo kala duwan xaafaddu ay leedahay marka sanadkaas dhowrkaas qodob ugu weynaa wixii sanadkii noo qabsamay laakiin sanadka waxaa rajeynaynaa in qalabka naadiga la dhammaystiro in maaliyada hadda yar afarta habaa la sii kordhiyo in garoonku intuu yahay hadda laga sii weynayo xaflad saan ka weyn oo habeenada soo socota waxaan rajeynaa marka in hoteelada ay gaari doonto oo hadda loo yeero heer gobol iyo heer gudbo madaxda wasaaradda isboortiga insha allahu tacaala kolley caawa waxaan maleynaya waa qaabkii kooxda ugu horeysay ee magaalada gackacayo oo xalfad intay dhigato laacabka sanad guddoonsiisa lama arki jirin laakiin waa wax magaalada gackacayo ku cusub insha allahu tacaala waxaan rajeynaa in kooxaha ugu horeysay aalam sirbida ama sirsiya saarka lagu dayaan yuusuf waxaa loo yaqaanay in baalkii xaafadda dhalinyaro badan ama gabdhooda ama nadiif ahaan loo dhigo waxaa jiri jiray in dad garoomo ka dhisan yaan dhihi jiray yuusuf fiir garoon bay leedahay fiir yuusuf garoon bay leedahay aniga maxaa noo diiday inaan asaasana marka saas dhihi jiray laakiin hadda waxay noqotay in garoomada dheeri wax kale isku dagaalo laakiinse geena waa garoonka keliya aan dheeri ku gelin xaafadda isqabqabsi kuma jiro baalkii naadiyaasha ama garoonka ugu fiican weeye haddeer ee magaalada xaafadda israac ka dhisan sanadka soo socda insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in
balyirinta new star balyirin wejiyo cusub aad ku arki doontaan hadda dhowr labaatan qof bay marayaan laakiinse balyirinta ma soo joogi jiro laakiinse waxaan rajeynaya in baalkii heerka saddexaad ama heerka serbida laga keeno balyirin badan oo laacibiin oo la tababaro oo training la siiyo badan haddii training badan qaataan waxaa usalaysan inay heerka serbida usoo gudbaan marka waxaan kusoo gebagabey lahaa baaweynta xaafadda new star xaafadda horumarkeeda jasiirada xaafadda ee horumarkeeda laga qayb qaato xaafadeena waa xaafadda keliya oo isdhihi karo saddex heer bay leedahay kala duwan xaafadaha amanayaasha seeraada xataa male heerka sistamka adduunyahan maraynaa marka waxaan rajeynayaa sanadka soo socda in horumarkaan hadda aan marayno horumarka sisidaan inaan geli doono wixii qoobaaya kaadhanbaysatanka online sugi doono intaasaan kusoo gebagabey lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها المؤمنون وكرر قبل ذلك وحياه سوين شيء يقول يصدق يروح كالجبل وBCDF مركز هذا واحد من المشاكل اللي يستعمل إنه يترك غير سياسي. Tudo só Maria. marka koowaad waxaan salaamayaa dhalinyarada Newstar Dowladda Newstar marka labaad sharaf meesha wacyigelin sharaf wacyigelin meesha waxaa kaloo jooga nasiib badan sida meesha maraysa waa la socotaa marka anigu intaan ka hadlaa waxaa ka hadlaya waqtii nadigeedka tan baa waa ay qabadyadii inta badan soo qabteen rag badan baa shaqada iga soo wareeyay rag badan oo haniyaasha nadigeedka wax badan soo qabtay kana mid ah ninkaas markii nadiga horta la asaasayay waxaa lagu aasaasay kenya ay leedahay kooxda Newstar Tournament كيف سي ولا شو بحال dhalinyarada qabadkooda dhalinyarada in kubadda ugu mariyaan markaan ka hadlo xagga kubadda aad u fiican tahay kooxda waa kala naadigu sababtii kooxda waa jireen laakiin waa ku guuldareystay horta ognahay kooxda yarka saddex koob bay maraysaa taagay maraysa waa saddex koob bay leedahay saddexda koob mar horta waxaa qaaday waa aniga marna raggii horeeyo عشكور يوم البارك ده كذا كبيرو قلت له ليه أساس كسي وحاسس الدكتور وحكي لي على عشكور محمد كونا ردوا غير هذه أنت قلت ملي عرفت هذه وأنت كنتون عرفت مركز كذا سيدي وصل سيدي أبغى وصل له حرا إن هذه شيء وما هذه كل من يقول تاكي إن كل كاريات أو هذه كاريات قلت ماريا إن حافظ صدق هذا المستشفى وصدق هذا يسوق على صناعية هذه لروماتي نيوستار الكذا يسوق الكيس والناس يدرس وقال يسوق على الناس أن يرى ذلك يجوا بعض مروا بين ويرتومست haddaysan u baahan oo dad badan baa la socdaaniga sida rag waaweyn oo sida jaamacado dad badan oo aadeen marka dad badan haddii aadaan waxaa loo baahan yahay dadkooda waa dadkeeda kale waa tuusin xasan تلفون كده كمان لحظة أنا عارف اسمع صرف أفكار صعب فرصة
صعب يبقى حكي انت وانا عندي بسم الله الرحمن الرحيم والسلام على المرتين أشكرك سويماتي أدرى سويماتي يكون فيه دعوة حسين عربي يولي مع التفاح ومحكوم على الرسول يولي محمد سعد يولي كالكوكي ياسين العرب يولي بنان الحرية قلت دمائتي محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد ذلك ما الدنيا هذا من كل هذا وحكي على الله مثل أن أتوقع اليوم وحرجتني إن شاء الله لما تدخل النقطة أنا مش عم نقول بل أنا وحسيا هذا إن شاء الله سيشرب لي إيماني وحل بدأ يتم هنا كل بقرة إلى الأمسون من إيماني ماشي هالكون معي وين نتجمع هنا كذي أدي أن أنت كسب البك برضو حقود باب النقطة واحد يقول لي برضو نفهمه ويه وصارت كي صورة ما هي لو كل شرطة يلو كل أفرطون حيار لما أنا لك واحد نيوسات هيك كواد الله هيك الدوار عفوا هيك لبعض الله هيك السحاب لما أنت حرجينا إن شاء الله إن وحقات كان صوبني لو كل أفرطون لو كل شرطة حيار كاس إن سيكون إنه هذا وحن دورنا إن شاء الله لاعب هو حقات فعلا كواحد سير بيده نيجي هو معنا حق كوبد عكته وحقات سبب سووا شيء رجعوا فعلا إن شاء الله حتى حرجينا إلى سير من حيار الصلاة أنا كده شهر وفعلا إجرام وسجل بلايات وفعلا إجرام وسجل يعني قيمة حتى قول بنفسي نكتب ما تقول لك هذا الوالد مننا أنت إن شاء الله بكون تدور إن شاء الله بيوصل لنا إن شاء الله حتى هذا ما نقصد سلف العام ولاية صعب بسم الله الرحمن الرحيم هذا متشرفك أما يسكت كل مسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. السلام عليكم. تسمعوا ولا كروه غني. كروه كويس. إما كسر شكله وحي سنة ما بصير. أنا ما يعني كنت نادي نيوزيلندا والنادي كلها مجالات تقال عليه. ما قبل يموت ولا يلون يكون كنت ودنيرada kaliya aan leeyahay qofka loo duceynayo كنت ودنيرada kaliya ee xaafadda la isla xeer si loo socdaamiyo dadkii hada iyo caawda heer sare bi iyo afar heer sare bi heer sare كنت wax ku jira dhalinyaro hadda dhashay garoonka sharcada hadana magac kale kuwaas oo magac usoo kordhinayeen kooxda Newstar كنت dhalinyaro waxa jira waxa la yiraahdo Masronika waa qofka inta dhalinyarada soo gala hadana xumaanta soo gala dhalinyaro waxa laga deeyaa qofka dhalinyarada xumaanta soo gala inaad iska qabataan intiina qofkii xumaan ila soo aadana iska celin karaan laakiin hadaa fiirsatiin idinku dib niigeysan yaa dhalinyaro كنت dhalinyaro waxa tihiin saddex heerkiina waa ka sii siyaasan kadaan waa ka sii kori kadaan runtii waxyaalo badan oo wanaagsan oo xabad qabateen baa jira wax kale oo wadanka u qabateen baa jira adduunkii amaanta taagnaa waxa tagaya tartamaayo gobolka runtii dhalinyaro wax badan oo badan baa ku guulaysteen meelo badan baan ka yaqaanaa Puntland safar badan baa baxeen kaasoo inuu guddaro inuu ka soo qaado oo soo faa'iideen safarkiina soo wada ilaaliseen hadafka aad tagteen soo gaadeen dhalinyaro waxaan iga degayaa waxyaalaha khaladka ay dhalinyarada ku soo galaan dad meel hadii isma khalad baa ka dhacaa laakiin waxaan ii sheegayaa qof kasta oo khalad dhalinyarada soo gala wax kasta oo khalad hada hadaf baa leeyahay waa dhalinyarada waxa tii inuu horumar gaadhin baa tii hada hadaf baa leeyahay hadafkiina qofkii naga soo dhaxgala ama qof wax yar isku dhacay hadafkiina qof baa ka faa'iideysanaya bal qofka dhalinyaro idinku waa soo jeesanay ka sii jeesta hadafkiina ay wixii danta naadiga danta xaafadda shacabka danta dhalinyarada nabadina wax gaariya dhalinyaro inuu macnaha ku tusaan soo gaabiyay salaam alaykum هذه اليوم سيأتي بمعنى وحرق سيما معنى وحرق مالك استعمال السياسي يجب على المسجد يكون بين المشكلة حتى نسأل الله الجامعة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لما أنت وين سلامي مرت
sharafta iyo dhalinyarta kooxda tiimka Newstar oo meeshaan madashaan isku timid runtii wallaahi waxaa aad iyo aad ii qiirogelisay oo aniga iga farxisay oo farxad weyn ii aweligay aanan ku seexanayana caawayay ah markaan arko kooxda Newstar oo isku wada timaada meel oo haddana ka wada hadlaysa ayagooda iyo dantooda mar walba runtii waa wax aad iyo aad loo jeclaysto qudayasho mudan waxaan is oran karaa micnihii kooxda Newstar maanta fiidiyoyadeeda iyo xafladeeda iyo baartiyadeeda iyo waxyaalahan ay samaynayso horumarkaana ay isboortiga ka samaynayso kooxa waaweyn oo ka dhisan gobolka markay arkaan wallaahi waa wax la qaato qudayasho mudan baa leenahay dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inaan nololadayda horumarkeena midda xigta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan micnihii noqdo kabtanada muddada dheer ka soo shaqeynayay kooxda Newstar haddana kusoo gabagabeeyey meel fiican waqtigiisa uu soo dhamaaday dhalinyartaas iyo weliba maamulka kooxda baa waxaan u diri lahaa dhalinyar waxaan dhihi lahaa maamulka kooxda say tahay horumarka ay maanta marayso iyo marxaladda ay ku sugan tahay maanta waxaan jeclaan lahaa sanadaha dambe soo socda insha allah inay kasii kordhiyaan oo ay horumarkooda aada usii badiyaan sanad walba wax cusub inay timaado waa arrin aad u qurux badan inaan sanad walba wax cusub timaado aad iyo aad baan u faraxsanahay midnimada Newstar mar walbana waa jeclahay inaan meel ay joogaan isu imaano waqti waa yareeyay waana soo koobaya bilahi tawfiiq.